haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamsida media fadlan haddii aan uga cusubtaa subscribe saaro kombiyuutarka furtaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo u safraya dalka Eritrea kadib markii halkaas uu ka helay casumaad rasmi ah halka qaar la sheegay in madaxweyne farmaajo halkaas u doonanayo military Eritrean isla markaasina amnigiisa khalqil galay maadaama fila Soomaaliya ay qaraxyada ay ka dhacayaan isla markaasina la doonayo in ciidamadii Eritrea ay u ballan qaaday ay nabad ilaalinta ahayd inuu madaxweyne farmaajo la soo wareegay inta laga gaaray doorashada hadaan haddii madaxweynayaashii hore ee dalka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa u arka safarka madaxweyne ee berrito uu ku aaday dalkaasi Eritrea gaar ahaan caasimadda Asmara ayaa waxa la leeyahay siyaabo kala duwan madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa filaya inuu kulan degdeg ah berrito inuu si degdeg ah berrito ku aado magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea ee dalka Eritrea caasimadooda ee halkaasi uu qayb galayo kulan la sheegay inuu madaxweynahaasi leeyahay ila wareedyo ka tirsan finland soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha uu marti qaad ka helay dhiggiisa dalkaasi Eritrea asaseeskii afarwarka isla markaasina kulankooda kusoo qaadi doona arrimo xasaasi ah kulanka labada madaxweyne ayaa looga hadli doonaa xiriirka labada dal isbahaysiga ay wada dhisteen etoobiya soomaaliya eritrea oo arrimo kale iyo gobolka ku saabsan taasi oo eritrea horey ugu ballan qaaday farmaajo in ciidamo nabadgelyo ah usoo diri doona dalkaasi hase ahaatee madaxweyne oo farmaajo ayaa maalmihii u dambeysay filla soomaaliya kasoo bixin cabsi uu ka qabo qaraxyo awgeed isla markaasina la rumaysan yahay inuu hal horey usoo wada doono ciidamo ammaankiisa sugo booqashada ayaa imaanaysa xilli xiisad ay ka dhex ogan tahay dowladda Eritrea iyo dowladda Qatar oo aada isugu dhow yihiin finla soomaaliya mana cadda sida booqashada madaxweynaha ay tahay u saameyn doonta arrintaasi wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay soo saartay 28kii Noveembar 2018 waxa ay ku eedeysay Qatar in dalkeeda ay ka wado kicin dadweyne qaarajin dhibaateyn dhaqaale iyo qarbudaad dhinac walba leh ayay ku eedeysay kadib markii sanadkan Qatar ay ku guuldareysatay inay Suudaan u adeegsato masraxa ay kasoo qaado ficillo argagixiso leh oo ka dhan ah Eritrea naf la caarinimo Qatar sare ayay u sii kacday ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea dowladda Qatar ayaa iska diiday eedeymahaasi been abuurka ah waxayna sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn koox ama kooxo ku sugan dalkaasi Eritrea taasina ay dowladda Eritrea si wanaagsan uga war hayso si kastaba ha ahaatee xiisadaasi ayaa halka ka taagan safarka madaxweyne farmaajo ayaa la ogeyn inuu labadaas dal heshiisiin doono hase ahaatee waxaa macquul ah in madaxweyne farmaajo si dhiggiisa kale uu kala hadli doono arrimihiisa amniga madaxweyne farmaajo sidaa ogtihiinba madaxweyne farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeysay aamin waayey ciidamada ammaanka ee madaxtooyada filla soomaaliya isla markaasina qaraxyada ay ka dhacayaan bishii lasoo dhaafay agagaarka madaxtooyada filla soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa lahayn cidow aamino isla markaasina ammaanka u dhiibo ayaa iminka waxaa la leeyahay ciidamadii Eritreanka ahaa ee loo ballan qaaday inuu iminka soo wato si kastaba ha ahaatee safarkiisa miraha kasoo baxo ayaan dib kasoo tabin doonaa daawada nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay xasaasiya waxaa kale muxuu cumar finish ula jeedaa weerarada al-shabaab ee xamar waa laga hortagay ama waa la hakiyey duqa muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamed maxamuud cumar finish ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro shabaab ay doonayeen inay ka geystaan magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya gudoomiyaha ayaa sheegay in shabaab inay isku dayeen burburinta goobaha bulshada isugu timaado isla markaana ciidamada ammaanka arrintaasi ay ka hortageen ayuu yiri waxa uu sheegay in muqdisho inay yaalaan kontaroolada badan oo lagu hubiyo yuri gaadiidka isla markaana shabaab ay awoodi waayeen gaari qarax magaalada inay soo geliyaan si kastaba ahaatee qaraxyada magaalada ka dhacaya muusan u jeedin laakiin waxa uu leeyahay gudoomiyaha waan hakinay taas oo si weyn loola yaabay ama falcelin weyn looga sameeyey waxa ay maraysaa ayuu yuri in al-shabaab ay u suurogeli weysay inay burburiyaan meelaha bulshada loogu adeego waxaana sameynay ayuu yuri kontaroolo fara badan oo amniga laga ilaaliyo ama laga sugo waxaana dowladda ka go'an uu yiri inay ka hortagto weerarada al-shabaab ayuu yiri cumar finish isla markaasina ah duqa magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa shacabka muqdisho ugu mahadceliyey wada shaqaynta uu sheegay inay la leeyihiin laamaha ammaanka isla markaana arrimahaasi guulo laga gaaray shalay ayay ahayd markii isgoyska sayidka uu ka dhacay qarax gaari loo adeegsaday halkaasi oo ay ku dhinteen shan ruux sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha amniga oo ku jiro agaasimo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo la taliyaha xafiiska dhinaca gudoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya
sikastaba ha ahaatee afhayeenka gobolka banaadir ayaa sheegay sidiisoo kala shalay qaraxani inuu ahaa mid gaari lagu xiray, laakiin ururka al-shabaab ayaa sheegtay inuu halkaasi nafti huro ku qarxay, taasi oo daliil usoo qaateen haddii uu nin isqarxiyo uu ahaa lahaa dhulka dhan ayaa go'i lahaa, ayuu yidhi waraysi mar uu siiyey shalay telefishinada iyo idaacadaha afhayeenka gobolka banaadir. Si kastaba ha ahaatee guddoomiye cumar finish ayaa ku faanay inay ka hortagaan qaraxyada ururka al-shabaab, islamarkaasina ay ka hortagaan inay meelaha dadweynaha leeyihiin ay burburiyaan. haddii arrintaasi daacad ka tahay, dad badan ayaa waxay dhahayaan haddii amniga uu sax yahay, inta uu gaariga qarxin maxaa loo qaban waayey? Si kastaba ahaatee, qaraxyada ummadda soomaaliyeed allaha ka badbaadiyey ayaanu leelahay martaba magaalada muqdisho joogto. dhinaca kale, dil naxdin leh ayaa magaalada muqdisho ka dhacay. Nasre Cali Geesood oo lagu toogtay magaalada muqdisho, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dabley hubaysan oo guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Hiilwaa ee gobolka Banaadir ku dilay halkaasina isaga baxsaday. guddoomiye waaxeedkani oo la toogtay oo aheyd qof haween ah ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nasra Cali Geesood, waxaana goobta isaga baxsaday dableydii ka dambeysay dilkeeda oo ku hubaysnaa bistoolada, isla markaasina meesha durbadiiba iskaga cararay. haweeneydan la dilay oo aheyd qof aad loogu garanayo deegaanka ayaa la sheegay inay aheyd hooyo haysato ilaa lix caruur ah islamarkaasina maamulkaasi ka tirsaneed ee halkaasi ku nafbaxday. dadka deegaanka ayaa sheegay in markii uu dilka dhacay kadib ay halkaasi gaareen ciidamada ammaanka oo halkaasi baaritaan ka sameeyey, balse aan ku guulaysan inay soo qabtaan kuwii dilka geystay maadaama ay raggii iska baxsadeen. ururka al-shabaab ayaa inta badan sheegatay dilalka loo geysanayo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xubnaha maamulka gobolka Banaadir ama qof kasta oo guddoomiye waaxeed la shaqeeya. si kastaba ahaatee, qofkiiba mishaar yar oo kasoo galaa dowladda Soomaaliya inay halkaasi ku dilaan. magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanaya dilalka iyo qaraxyada, iyadoo ay xusid mudan tahay inay jidadka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ku xiran yihiin dhagaxaan, islamarkaasina ay sahlan tahay inay dadka wareegtaan mar haddii ay wareegtaan dadka si toosi loo dilayo. si kastaba ahaatee, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa laga soo dayranayaa maadaama qaraxyada iyo dilalka isdaba joog noqdeen. halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo daa warbixinadeeda xiga oo xasaasiga ah. Thank you.
Thank you.